nabadgelyo korkiina ha ahaato nabadgelyadaas oo ka timid ilaahay xaggiis annaguna waa idin baraka inana allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkan ama casharkan muhiimka ah kaasoo qalbigaada dhaqaajinaya oo ku saabsan musxafka qur-aanka kariimka qoraalkii ugu horreeyey ee taariikhda oo maanta koonkan aynu ku noolnahay yaalleh musxafkani qoraalkiisa waxaa la tilmaamay in uu yahay xilligii rasuulka sallallahu calayhi wasallam mid la qoray kaasoo aan xarafna ku khilaafsanayn musxafkeenna maanta ee sida casriga u daabacan waa arrinkadiisa oo aad iyo aad u weyn qur-aanka kariimka waa mucjisooyinka midka u weyn waa mucjisada keliya ee hartay ee baaqi noqotay ilaa qiyaamaha laakiin kuwa badan oo qur-aanka khilaafsan oo cadow u ah waxay shaki gelinayaan qur-aanka jiritaankiisa iyo inuu yahay mid ilaahay xaggiiska yimid waxay kaloo sheeganayaan kuwaasi in la qalloociyo qur-aanka oo la bedelay sida kutubtii horeba dadkii loo siiyey u beddeleen laakiin taasi mid shaqaynaysa ma ahan oo ku dhisan wax caddayn ah fiidiyowgan wuxuu tilmaamayaa qur-aanka kariimka inuusan dulmarin qalooc nooc u yahayba wuxuu kaluunoo tilmaamayaa ilaahay cagtiisa inuu ka yimid qur-aankan balse fiican aynu wada daawanno waxaa la helay wakhtigan aynu noolnahay qoraalkii ugu horreeyey ee la qoray qur-aanka kariimka xilligii rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa la sheegay in qoraalkani uu ka soo bilaabmay caalamka dhammaan musxafkii ugu horreeyey ee la qoray weeye midka laga helay jaamacad ku taalla birmingham ee dalka ingiriiska koox baarayaala oo jaamacadda birmingham ka tirsan waxay ku guulaysteen qoraal qadiimi ah oo uu leeyahay qur-aanka kariimka qoraalkaasoo yaalla maktabadda jaamacadda ama laybrarigeeda xuna musxafkani yaalla jaamacadda maktabadeeda qarni wax ku dhow wuxuuna noqon karaa qoraalkani qoraalkii ugu horreeyey ee qur-aanka la qoray qoraalkani laga helay maktabadda dhexdeeda ee yaalay boqol sano jaamacaddaasi dhexdeeda wuxuu tilmaamayaa in qoraalkani laysku ururiyey muddo laga joogo 1307 ugu yaraan qalab casri oo lagu baaray qalabkaasoo lagu baaro waxyaalaha taariikhiga ee lagu ogaado cimriga jiritaanka shaygan iyo meeshuu ka soo bilaabmay ayaa wuxuu qalabkaasi sheegay wakhtigii u dhexeeyey qarnigu markuu ahaa qarnigii lixaad ilaa lasoo gaarayo 645 taariikhda miilaadiga waxaana la tilmaamaa wakhtigaasi ku dhowaad waa wakhtigii uu noolaa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhyahanna badan waxay aaminsan yihiin in rasuulku uu noolaa sallallahu calayhi wasalam 507 ilaa 632 miilaadiga iyadoo arrinkaasi lagu dhisayo ayaa qoraalkani lagu tilmaamay inuu yahay mid xilliyadii rasuulku uu noolaa la qoray ama dhimashadiisii kadib sannado yar baarayaashu waxay tilmaameen fartan qoran ee qur-aankan kariimka ka turjumaysa in qofkii qoray qoraalkan ee uu ku qoray qur-aanka inuu arkay ama uu yaqaanay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam taasoo ka dhigan inuu yahay mid ka mid a saxaabadiisii waxayga qoraysay kaasoo tilmaamaya inuu qur-aankani ka maqlay nebi maxamed ama uu arkayba asagoo ku soo degaya waxaa kaloo ay tilmaameen qaybaha kala duwan ee qur-aanka uu ka kooban yahay ee halkaasi ku qoran inuu yahay midka muslimiintu maanta haystaan ee musxafka kariimka baarayaashan waxay leeyihiin wuxuu taageerayaa qoraalkani in qur-aanka kariimka musxafkani ku qoran maanta sida casriga u daabacan inuu taageerayo jiritaankiisa iyo inuu yahay mid xaqiiqa oo aan la bedelin gacan bila aadannaysa ku yeelan wax awooda laga soo bilaabo soo dejintii lagu soo dejiyey nebigeenna ilaa maantada tan aynu noolnahay waayo waa isku mid qur-aankana waxaa la kulmiyey bilowgii islaamkaba baaritaankani wuxuu tilmaamayaa in qoraalkani uu ku qoran yahay qaybo kala duwan oo harag xayawaan ah sida ariga qaybihiisa kala duwan waana arrimaha ay isticmaali jireen carabtii xilligii rasuulka markay ay wax qorayaan sida waraaq oo kale waxay kaloo khubaradu ku sii dareen in qoraalkani uu ku qornaa fartii xijaasiyiinta oo ahayd mid ka mid ah faraha qur-aanka lagu qoray kuwii ugu horreeyey oo ay ku qoreen reer maka iyo reer madiina dhulkii xijaas loo yaqaanay waxay kaloo tilmaameen baarayaashan in ay fartani qoraalkeeda u noqonayso xilligii khulafadii saddexda ahaa abuubakar cumar cuhmaan allaha ka raali noqde xilliga qoraalladan ay feen qur-aanka lagu qoray ee kaba dambaysta ahaa wuxuu ahaa xilligii cuhmaan ibnu cafaan u abiirka ahaa allah ka raali noqde marka uu diray lixda musxaf jihooyinka kala duwanaa faafitaankii islaamka xilliyadaas ayaa la filayaa in qoraalkani uu soo baxay kaasoo ku fiday caalamka ilaa wakhtigeenna laga helay jaamacadda birmingham ee dalka ingiriiska waa qoraal hore oo nooc ahaantiisa qaali ah kaasoo na xasuusinaya xilligii rasuulka sallallahu calayhi wasalam kaanaba aad moodaysid inaad arkaysidba qur-aankii oo markaa soo
دگیا آفرتی حلگا اوسود دگی لغو قرائی ای کو موقتو و بلوگی اسلام کی مسلمین تا قرنیال کهر حتی باریاشو حیشه گن این قرآن کانی حتی دیل سود وی اوی حلگی خلیف کی توسنا عثمان من عفان جب جبدن وحیت المامی سا قرآن کانی اونو اون قنیو تاریخ ذی هر ای مسلمین تا یه بلوگی چم عنتا اما اسکو اورورین تا قرآن کریم که قرآن کان لغو گولیستی این لهلو وحیت المامی یا قیب کمیدا صورة الكهف تاسو ku qoran farti qadiimiga hayd ee hore ee Medka loo yaqaanay qoraalkaas oo ah qoraalkii Xijaaziga oo ugu horeeyay qoraaladii Carabtu isticmaali jirtay waa qoraaladii ugu horeeyay Qur'aanka Kariimka maanta anaga waxa laga yaabaa waraaqo casri ah lagu soo daabacay marka la daabacayo warshad ay daabacayso si fudud hal mar ay ku dhamaanayso laakiin markaasi qofka qalinkiisu ku qoraya isagoo isticmaalaya harga kala duwan haraga geela ariga idaha ama geed lagu qoraba laakiin waraaqahaani ma jirin xilligii rasuulka ilaa quraanka la jibcinayo xilligii Uthman wixii ka dambeeyay mushafkii Uthmaniga ayaa loo yaqaanay oo maanta jildiga kore ku qoran mushafka guriyeena yaalla mushafka Uthmaniga markii lagu leeyahay waxa loo jeedaa mushafkii la kulmiyay Uthman ibn Affan markuu khaliifka ahaa qaabka loo jimciyay iyo sababta keentay iyo meesha arrinkaas uu ka soo bilaabmay waa inoo barnaamij kale ilaahay idinkiis qoraalka quraanka oo kaliya ma ahan waxa kaydka ku ah jaamacadda Birmingham laakiin waxa uu helayaa buugaag iyo kutub hore oo ka warramaysa taariikhda bariga dhexe iyo carabta laakiin markii hore qofna kuma bararugsanayn qaybta quraanka waxa uu loo haystay taariikh ay carabtu ka tagtay jaamacadda Birmingham baarayaasheedu aad bay ugu farxeen marka ay ku guuleysteen in qoraalkani uu yahay quraanka kariimka mid ka mid ah kuwii ugu horreeyay ee la qoray waxay baarayaashu tilmaameen in ku guuleysiga lagu guuleystay soo saaritaanka arrinkan uu yahay mid weyn oo u soo hoyday jaamacadda waayo waxay dhaheen waxa ay haysataa jaamacaddu kayd weyn oo asal ah waa kayd muhiimad gooniya u saaxiiba oo sarreeya oo muslimiinta agtooda muqadaska ah waafaanka muslimiinta iyo meesha ay ka shidaal qaataan waxay tilmaameen baarayaasha jaamacaddani ka tirsan in arrinkan oo kale inay helaan ayse waligood ku riyoon hadda wuxuu noqday meel la soo booqdo loo soo dalxiistago oo la ilaaliyo soo dhex yaalla qayb ka mid a madxafka jaamacadda qofka Birmingham degan ama Ingiriiska ama meel kale oo fursad u heli karaa inuu soo arko waa qof aad iyo aad u nasiib badan waayo qoraalka qur-aanka oo qadiimiya ayuu arkayaa fartaasoo la qoray xilliga rasuulka ama ugu yaraan xilliga Cuhmaan ibn Cafaan oo qacan kale aan sii marin ilaa uu ka dhigo quraanka kariimka mid nolosheenna doojiya quluubteenna qurxiya ilaa unagu karaamee ku dhaqankiisa xifdigiisa iyo fahamkiisaba kana yeel quraanka mid noosha fiican oo ergeeya maalinta qiyaamaha oo na difaaca ilaahuna hanuuni dadkaad hanuunisay nagu dar na caafimaad iyo adduunyo aakhiro fahan iyo garaad dheer iyo rabbiyow na sii ilaahuna maamul ilaahuna barakee waxaad na siisay irsaaqad xoolo adduunyo iyo camal aakhiraba caruur iyo howlo kaleba wixii sharo koonkan ka dhacayana allow dhinac naga marsi ilaahay isaga xaqa xukuma laakiin asaga waxba looma xukumo ama lama xukumo rabbiyow qofkaad garab qabatid ma duloobo laakiin qofkaad garabkiisa ka baxdid dullinima halkaasi uga bilaabatay iyo darxumo ilaahay khayrkiisu waa batay barakadiisuna waa badatay ilaah wadaa ku mahadsan wax kastoo aad noo xukuntay waxaad noogu nimcaysana waa kaaga mahad celinna ilaah uu noo dhaaf dhammaan dembiyada iyo gafaf idaylkoodba ilaah wadaan ku rumaynay ku tala saarannay ku ammaanaynaa rabbiyowdu qani baa tahay laakiin annagu faqiira ayaannahay kuwa baahan adiga ayaanna kuu baahannahay oo marna iyo ilbiriqsitoona kaama maaranno rabbiyow adiga weeye awoodda rasmiga ah axad ka iska leh annagu dacafa ayaannahay ilaahow na xiriiri naka meesha dacfi uu naga haystanaa noo xooji camal kastoo ilaahow aan kuugu dhowaanayna rabbiyow noo sahalo noo fududee ilaahuna astur adduun iyo aakhiraba xisaabta noo fududee hana hoojin rabbiyow maalinta nala soo bandhigi doono ee nala xisaabin doona qiyaamaha ah adduunyada dulligeeda iyo hooggeeda allow naga badbaadiya cadaabka aakhira iyo midka qabrigana rabbiyow naga sabata bixi ilaahw quluubteenna nuur dhexdhig qabrigana nuur noo geli dhinac kastoo nolosheenna allow nuur nooga yeel ilaahw waxaa tahay nuuryaha samaawaadka iyo dhulalka ilaahw naxariistaada waasica ee ballaaran ha na seejin iimaankeenna ka yeel mid dhammaystiran ilaahw adduun iyo aakhiraba raalli naga noqo